gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa safar shaqo ku tagay magaalada Mayd, waxaana uu gudoomiyuhu soo kormeeray intii uu ku sugnaa degmada taariikhiga ah ee Mayd, dekedda magaaladaasi oo dhowaan xukuumadda Soomaaliland ay casriyeyn iyo dib u habeyn ku sameysay isla markaana dib u furtay. Gudoomiyuhu waxa uu sidoo kale soo kormeeray dhismayaasha kaydka dekedda oo dhismahoodu ka socdo magaalada Mayd. Tikidi wataa way noo furantay, gaadiidkuna saasay ugu soo xirmayaan. Waxaa maanta loo yimi marti culus oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Axmed Cabdi Muuse, oo runtii wada shaqayn fiican iyo dardengelin xagga shaqada ah waqtiyo badan noogu yimaada. Annagoo maanta howlmaalmeedkaygii ku jirna wuxuu noogu yimi kormeer uu shaqada iyo dekeddu si ay u shaqaynayso iyo arrimaha uu soo kormeeray gudoomiyuhu. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa gudoomiyaha kormeerka uu noogu yimi. Gamco furan baanu gudoomiyahana kusoo dhaweynaynaa. Dekeddana waa dadka ku suntan ee muddo nagala shaqaynayay, raafay qaadaba. Sida laga warqabo doonidii imika timina dadkii ka shaqeeyey imaatinkeeda buu ka mid ahaa oo runtii inay timaado. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii ku suntan dhismaha dekeddan. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa maareeyaha dekedaha Soomaaliland oo aad isaguna loola shaqeeyey iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Axmed oo runtii dhexda u xidhay sidii ay u dhismi lahayd dekeddu. Sidaa ka warqabtaan, dekedda waxaa ku soo xidhay dooni ilaa 350 qaadaysa. Kuwa kale ee ka sii waaweynna way ku soo xidhmi karaan. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan ganacsatada reer Soomaaliland. Waxaan leenahay dekeddii Mayd waa shaqaynaysaa. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad ka soo qayb gashaan ka ganacsiga dekedda Mayd oo ay u furan tahay dhammaan reer Soomaaliland oo dhan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ganacsatada iyo dadka kale ee ka shaqaynayaba. Fooyadii Soomaaliland weeyaan markii dunida la qabsaday ee dowladdii dambe hore yimaadeen Sayid iyo Mayd Baguuri labadaase ahaayeen weliba tan horeysa beriyo. Waxaan idiin sheegaynaa ogaada maantana wax la dhigay waa ninka arkaya dekeddii bay guur taagan afkeedii horeeto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa ugu ku mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliland. Safarkeygana wuxuu ahaa kormeerun inaanu dekedda indhaindhayno oo xaaladda ay iyo qaabkay u shaqaynayso eegno. Idinkoo ka warqabaynay dhowaanu nahayd dhowr casho ka hor markii doontii u horreysay ay ku soo xidhatay. Shaqada dekeddu si wanaagsan oo qurux badan bay u socotaa. Waxaa uun ka maqan doorkii ganacsatada. Waxaan rajaynaynaa in ganacsatada reer Sanaag iyo guud ahaan Soomaalilandba ay adeegsan doonaan dekeddan oo aan ilaa iminka sidii la filayay aan u adeegsan. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Adeegyadii oo dhammaystiran baa dekedda yaalla. Haddii ay noqoto storiski iyo haddii ay ama meelihii lagu kaydinayay dekedda, alaabada meelihii lagu kaydinayay haddii ay noqoto, iyo haddii ay noqoto shaqaalihii ka shaqaynayayba, intaba waxa weeye dekedda waa ku diyaar. Baaqaanu dirayno bulshada Soomaaliland guud ahaan, gaar ahaana ganacsatada reer Sanaag, alaabada ooyinka ah meelaha fogfog ka keensanaysaan inaad ku dabakhdaan inaad ka keensataan oo isticmaashaan dekeddiinna. Lacagta qaaliga ah ee la geliyey dekeddan cidda loo dhisay waa idinka weeye inaad ka shaqaysataan. Waxaa joogta bulsho isku duuban oo maamulkeedu shaqaynayo oo dekedda maamulkeedii si wacan u shaqaynayo. Shinaal Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada shaashadda ka muuqda.